kulanti waxaanu wanaagsan daawad iyo waxay gaadhayaan intii aan idin soo deyn jirnay wixii war aan idin ka yidhi deegaanada soomaalida iyo caalamka intiisa kale hadduu rabbiinba warka habeenimo telefishin koreyaal waxaa idinla socodsiin doonaa aniga oo iid maxamuud xasana qodobada warka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa ka digay inay dhacdo doorasho aan ku qabsoomin nidaam xor iyo xalaala shirgudoonka golaha wakiilada somalilan ee cusub ayaa xalay magaalada hargeysa kulan kula yeeshay wariyaasha ka howlgala magaalada hargeysa xuska sanad guurada 70-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkii onalef ayaa lagu qabtay maanta magaalada jigjiga midowga murashaxiinta ee soomaaliya ayaa maalintii labaad uu kulan uga socday magaalada muqdisho iyadoo ay socoto doorashada aqalka sare daawadayaal kuwaasi waxaan qodobadii warka ugu door karoonaa iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee dowlad deegaanka ee soomaalida etoobiya ayaa ka digay inay dhacdo doorashaan ku qabsoomi nidaam xor iyo xalaala waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya cabdifataax xareed xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee isku diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashada ka dhacaysa dowlad deegaanka soomaalida ee dalka ethoobiya ayaa ka digay in deegaanka ay ka dhacdo doorasho aan u qabsoomin nidaam xor iyo xalaal ah islamarkaana aan lagu wada qancin xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka soomaalida ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxay guddida doorashooyinka heer qaran ee ethoobiya ugu baaqeen inay qabtaan doorasho aan lahayn caqabado sababi kara in xisbiyada siyaasaddu ay ka hadhaan doorashada si loo ilaaliyo bay yidhaahdeen kalsoonida shacabka midnimada siyaasadda iyo weliba amniga bulshada warmurtiyeedkan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ayaa sidoo kalena lagu tibaaxay inay muhiim tahay in si looga faa'iidaysto wakhtiga aadka u kooban ee hadhay in guddida doorashooyinku ay xalliyaan dhammaanba caqabadihii sababay in dib loo dhigo doorashadii deegaanka ee dhacaysay xisbiyada mucaaradka ayaa intaasi waxay ku dareen in weliba ay guddida doorashooyinka ka sugayaan in wakti la siiyo diiwaangelinta murashaxiintii ay caqabaduhu ku yimaadeen in la beddelo kaadhkii codbixinta ee wakhtigii hore la boobay shaqaalihii lagu fuliyey boobka iyo weliba hay-adihii amniga ee gacanta siiyey xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka soomaalidu waxay tilmaameen inay hore u bogaadiyeen go'aankii guddida doorashooyinku ay dib ugu dhigeen doorashadii deegaanka ka dhacaysay sidoo kalena ay xaqiiqsadeen inay dhacdeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ballaadhan oo lagu sameeyey kaadharkii diiwaangelinta codbixiyaasha xisbiyada mucaaradka ee warmurtiyeedka soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga onlf iyo weliba xisbiga feb iyo murashaxiinta madaxa bannaan oo iyagana aan magacyadooda warqadan lagu shaacin hore ayay guddida doorashooyinku dib waxay ugu dhigeen muddo 3 bilood ah doorashadii deegaanka soomaalida kadib markii ay dhegaysteen cabasho uga timi mucaaradka deegaanka oo tilmaamay in xisbiga xukuumiga oo musuqmaasuqay kaadhkii codaynta kalsooni buuxdan aanay ku qabin doorashadaasi shirgudoonka golaha wakiilada cusub ee somalilan ayaa xalay kulan kula yeeshay magaalada hargeysa warbaahinta ka howlgasha hargeysa habeenimadii xalay ahayd waxaa magaalada hargeysa kulan ku yeeshay hoggaanka shirgudoonka golaha wakiilada ee somalilan iyo warbaahinta ka howlgasha magaalada hargeysa kulankaasi oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha golaha wakiilada cabdirasaaq khaliif axmed warbaahinta ayaa ka warantay caqabadaha ku gadaaman howlmaalmeedka ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmaan guddoomiyaha ururka saxufiinta somalilan ee soljaa sakariya cabdi maxamed ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ku adkeeyey waxyaabihii ay tabinayeen warbaahintu inuu sida ugu dhaqsaha badan ka howlgalo waxaan marka ugu horeysa u mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada kale ee la socdaba ee halkan inoogu yimid ee dareemay inay habboon tahay in ay la kulmaan warbaahinta somalilan muhiimadda intaasi leegna la siiyey iyadoo sida lainoo sheegay guddoomiyuhu uu yahay kulankii u horreeyey ee uu la yeesho amaba hay-ada uu la yeesho amaba cid uuba si gaara u marti qaada ay tahay runtii anaguna ka warbaahin ahaan anigoo magaca ku hadlaya warbaahinta iyo guud ahaanba saxafiyiinta somalilan inta halkan joogta ee goobjoogkaga
iyo inta naga maqan ee gobolada ku sugan iyo inta kale magaalada joogtaba aniga ka wakiila mudane gudoomiye waanu kaaga mahadcelinaynaa waanad ku mahadsantahay in aad na dareentay in aanu sida agtaada muhiim uga nahay oo aanu aad u deemo ugu leenahay ee xaqiiqatan marka laga hadlayo warbaahinta waxa lagu sheegaa inay tahay tiir kaafa oo saddexda tiir kale ka horeeyo waanu garaynaa waa saddexdii dhadaar ee ay dawladdu ka koobnay adeey tahay ee golahan maanta ay nagala joogaan ee xildhibaanadu iyo kuwii guurto isku jira iyo haddii ay tahay dhinacii sharciga ee maxkamadihii iyo ay tahay iyo haddii ay tahay xukuumaddiiba ka afraad baynu soo gelaynaa mar walbana waa la sheegaa inaynu ka afraad nahay laakiin sida saddexdaa dhadhaar ee kale ay u maamusan yihiin uma maamuusna tiirka si afraad oo ah mid muhima umana maamuusna sida ay ugu maamusan yihiin waddamada kale ee dunida nagama aha oo keliya inay ka tahay aqoon darro amaba inay ka tahay inaanay sidii saxaafadda u shaqaysaan u shaqaynayn laakiin waxaa jira duruufo kale oo badan oo ay ka mid yihiin kuwa habeenkan caawa ay halkan nagula wadaageen saxafiyiinta kala duwan ee aynu halkan codkooda caawa ku maqlaynay mudane gudoomiye iyo guud ahaanba golaha wakiilada waxa aanu idinka martinahay in sidaa halkaaba ay xildhibaanadu ka ballan qaadeen aad wada shaqayn dhow la yeelataan warbaahinta geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada cabdirasaaq khaliif axmed oo sheegay tabashooyinkii halkan ay ka soo jeediyeen warbaahintu kala fadhiyada ugu horeeya ee ay yeeshaan golaha wakiiladu inay kaga doodi doonaan islamarkaasina ay u ansixin doonaan xeerka saxaafadda ee somalilan oo hore u horyaalay golihii wakiilada somalilan ee hore waxaan qabaa oo idinla qabaa saxaafaddu inay tahay tiir muhiim u ah dalkeennan iyo dadkeenna labadaba waxaan aaminsanahay marka wax kale laga tago maanta inay horteenna fadhiyaan boqol in ka badan dhallinyaro ah oo waxbaratay oo ka shaqaynaysa danta guud ee caamka ka shaqaynaysa wax la dhayalsan kara maaha wax weyn weeye waxaan qabaa duruufaha ay ku shaqeeyaan saxafiyiintu inaanay ahayn duruufo sahlan oo u fududaynaya shaqadoodii iyo mihnadoodii saxaafadeed inay sidii loo baahnaa u gutaan marka dhan walba laga eego ama ha noqoto dhinaca shuruucda oo aad in badan ka dhawaajiseen ha noqoto ama ha noqoto duruufaha kale ee nololeeda inagu gadaaman soomaalidu waxay tidhahdaa wiil jiilaa dhashay waa reerkooda wax la qaban sidaa tilmaanteen nafci badan oo aad ku qabtaan saxaafaddu ma jiro laakiin wax walba waxaa ka wey magaca oo qof kastoo idinka intiina idin ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ku qabo ixtiraam inuu ku qabo magac inuu ku qabo inuu yahay qof ka tilmaama bulshada dhexdeeda oo la garanayo marka uu ugu yaraado in badan uu bulshada ka mid garanayso waxaad xaq u leedihiin inaad heshaan xogta aad u baahantihiin oo laydin fududeeyo si aad u gudataan mihnadiinna shaqo waxaad u baahan tihiin oo xaq u leedihiin in xeerarka dalku ay noqdaan kuwo idin siinaya xuquuqda aad leedihiin ee garta u leedihiin ama ha noqdo xeer saxaafadeed ha noqdo ama ha noqdo xeerarka kale ee dalka u yaalla ha noqdeene inay idin siinayaan xuquuqdiinna waxaan aaminsanahay inay tahay daw inaad doontaan oo aad sheegataan ka gole ahaan anigu waa odaygii golaha waxaan idiin ballan qaadayaa marka koowaad saxaafadda in albaabkaygu u furaan doono marka koowaad waxaa qabal ha jeedo inaanu dhegaysan doonno idinka oo dhallinyarada saxaafadda ururada idin matila ee saxaafadda oo soosha ugu horeyso in aanu xiriir dhow idinla yeelan doonno haddii laha idmo xeerarka saxaafadda xeerkii saxaafaddu runtii golaha nu horyaalo maanta oo xeerarka hadda aanu la wareegnay kama mid aha laakiin waa xeer
soo raftay muddo badan raftay haddii ragacanta xukuumadda ku jira hay'ado badan oo daba socda oo wax ay gala kulmay shalayto gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo tiimkiisa oo arrinta ayaguna daba socda usbuucana waxaa laga yaabaa in la qabto workshop stakeholders oo dhan ay isugu imanayaan iyo daneeyayaasha arrimahaas heerka saxaafaddu qayb baanu ka noqon doonaa waxaa runtii aan ku faraxsanahay xubnihii xildhibaanada halkan idinla fadhiyey in ugu yaraan saddex looyar ay ku jiraan oo barkhad iyo mustafa iyo maxamed xasan oo hadda halka ka kacay inay ku jiraan rag saxafiyiin oo rug cadaay oo raggii saxaafadda soomaaliland aasaaso cumar jacfaar uu ka mid ahaa abwaan laabsaalax oo idinba aad ku tilmaanteen inuu saaxiibka saxaafadda yahay waxaanu isku daynaa insha allahu tacaala xeerkaas inaynu meel marino oo dhaqan gelino marka koowaad marka labaadna in lagu dabagalo hay-adaha dowladdu in xeerka sida uu yahay loogu dhaqmo haddii la hayo waxaanu ballan qaadaynaa haddii la raalli ka noqdo in xadhiga sharci darrada ee saxafiyiintu uusan noqonin mid inta la sameeyo sidii la doono loola dhaqmo Iid Maxamed Xasan Horyaal TV Hargeysa Xuska sanad guurada 73aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururkii ONALEF ayaa lagu qabtay maanta magaalada Jigjiga waxa warkan magaalada Jigjiga ka soo diray wariye Maxamed Awliyo ONALEF oo ka mid ah ururada siyaasadda ee ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay 1984 ee aasaaska jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya madasha lagu xusay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida odayaal dhaqameedka dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana ugu horeynba ka hadlay qaar ka mid ah shacabka dhibanayaasha ahaa ee ay tacadiyadu ka soo gaadheen xukuumaddii hore ee ka talin jiray dalka waxaana ka mid ah hadalladoodii aniga halkan aan taaganahay waxay leedahay muhiimad gaar ah oo intiina oo dhan aynu rahay halkan aan taaganahay baa laygu xukumay dil laygu xukumay dadkan ka badan baa intay gacanta ii taageen baa layidhi ninkaasi inuu xataa noolaadaba waaba ceebba xagga ilaahay iyo xagga shacabka iyo xagga dowladdaba khalad bay ku tahay dadku sidan ugu camiraa laakiin dadka ma eegayna dadka yar madaxii waaweyn bay ahaayeen Axmed Yaasiin Sheekh oo ka mid ah madaxda ururka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in ay xukuumadda kala shaqeeyaan danaha iyo midnimada shacabka marka laga reebo tartanka siyaasadeed ee kala dhexeeya xukuumadda oo astaano oo taariikh oo halganka ummadda Soomaaliga ah halganka dadka oo dadka ka badan soo dhaqan waxana oo sidaa ku arkaan hoorkaas marba marxalad soo dhaqay halgankaas ay astaan u tahay taas ay calaamad u tahay halgamada soo dhaqan waxa jira oo ay tahay qabanka ahayna ay ka calimi midayay jira taasina waxay ahayd diyaarinta xukuumadda ka maqan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka oo ugu horreeya waxaa ahayd qaranka waxyaabaha kamida mudnaanta aan sidoo kale waa kow inaan ka shaqeyno midnimada soo jeedinta ummadda Soomaaliyeed inaan ka shaqeyno labo in ururkani waxa weeye muddadii ugu soo jiray dagaalka horeysa dhibaatooyin badan baa dhacay dadkiisii naftan horeyaashiinta jooga waxaa jooga aqoontii baa jooga dadkii baabaasanaa ee halkanku jeeday baa jooga in sidii wax loogu qaban lahaa iyadoo la iska kaashanayo in maalmaha laga shaqeeyo Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar oo ka hadlay madasha lagu xusay ururka ONLF ayaa sheegay in ayna xukuumadu wax lug ah ku lahayn faragelinta ururada ka jira dowlad deegaanka Soomaalida waxaana ka mid ah hadalladiisi shacabka taageerayaasha ee maanta sidii uu cadaalad ku qabtay ee dhiyaan
سنت بودی سوزنی خداوند اساسا خود را آورد و حالا یه آمده رو مطلوب آورد. مکوبت دیگر سوالی دیگر نیست چیزی. دمان از هر سیاست افکار کلیت ما هوا ما هوا ریسا ما هوا ریتا ما هوا ریسا ما هوا عیرما و هر حکومت دیگر این تنتر سیاست این دی تنتر تنتر این عیرما تنتر تنتر سیاست دارم. عندي إلى استعمال الصلوب وطعمها لإستعمال الصلوب وسياسة الأمور الشرقية ومدنها الدولية الصومالية ليست كثيرة تنة أي ديار أبنى إن السيطة الله على الناس ولا شخص si kastaba ha ahaatee waxa xusid mudan in khilaaf soo kala dhaxgalay ururka ONF bishii koobaad 2022 aan ilaa hadda xal laga gaarin taas oo sababtay in isla magaalada Jigjiga laba goobood lagu kala xuso sanad guurada 37aad ee aasaaska jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya maxamed maxamuud cali telefishinka horyaal magaalada Jigjiga midego murashaxiinta Soomaaliya ayaa maalintii labaad kulan uga socday magaalada Muqdisho iyadoo ay socoto doorashada aqalka sare waxa warkan inoo faafayna Samuuna Bacarje waxa maalintii labaad galay shirka midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya uga socda hotel Jasiira ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kaasi oo shalay furmay shirka golaha musharaxiinta ayaa waxa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka doorashada aqalka sare ka dhacday dowlad goboleedyada iyo doorashada soo socota ee golaha shacabka midowga musharaxiinta ayaa gulan gaar ah leh gudoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal maxamed xasan ciro iyagoo ay weheliyeen xubno kale oo guddida ka tirsani ila wareediyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in midowga guddida doorashooyinka heer federaal kala hadlayaan arrimaha doorashooyinka gaar ahaan kuwa aqalka sare ka dhacay dowlad goboleedyada iyo walaaca ay ka qabaan hanaanka ay u socdaan soo xulista xildhibaanada aqalka sare gaar ahaan doorashooyinka ka dhacay Jubbaland Koonfur Galbeed Puntland iyo Galmudug inkastoo inta badan musharaxiinta soo dhaweeyeen sanatarada la doortay shirka uu socdo midowga musharaxiinta ayaa sidoo qorshe u yahay la soo gabagabeyn doona maalinta Isniinta isla markaana laga soo saari doona shirka war murtiyeed ku saabsan mowqifka golaha ee doorashooyinka aqalka sare ka dhacay iyo kuwa golaha shacabka ee soo socda kulankan Muqdisho uga socda midowga musharaxiinta ayaa ka dambeeyay kadib markii ay soo baxeen xubno golahooda ka tirsan oo walaac xoogan ka qaba hanaanka soo xulista xildhibaanada labada golaha oo ay ku tilmaameen inay faragelin ku hayo madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bulshada Soomaaliya ayaa si weyn ugu dhagtaagayaan natiijada ka soo baxaysa kulankaasi oo labadii maalmood ee u dambeeyay si weyn indhaha loogu hayay maadaama dalka Soomaaliya u jihaystay doorasho. Daawad yar warar kale soo gaaraya xafiiska warqabadka ee Television Korea waxaa ka mid ah afayeenka xisbiga kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa markii ugu horeysay sheeciyeen furista ururada siyaasadu ay ka horeyso doorashooyinka madaxtooyada iyo guurtida Soomaaliland oo qorshuhu yahay inay qabsamaan sanadka 2022 maadaama oo sida uu sheegay liisanka xisbiyadu u dhacayo sanadka 2022 afayeenka kulmiye waxa uu sheegay in aan macquul ahayn in la galo doorashada madaxtooyada iyadoo u dhacsan yahay liisanka xisbiyada siyaasadda Soomaaliland oo madaxileedkoodu yahay muddo 10 sano waxaana uu xusay in la qaban doono doorashooyinka madaxtooyada iyo guurtida Soomaaliland labadaba miyaha guddiga doorashooyinka oo ku amaanan isagii tiimkiisiiba inay laba doorasho dalka ka qabteen si nadiifana ay noogu dhacday doorashadaasi doorashooyinka ku xigi doonaana ay noqon doonaan 2022-ka waxa dhacaya liisankii axsaabta qaranka uu dhacaya marka doorasho madaxtooyo dee lama gali karo iyadoo liisankii axsaabta qaranka uu dhacay marka taana horta iyadana dee waxa weeye marka doorasho ay noqoto guddoomiyaha guddiga doorashada qaban doonaa ima liisoo koobi dhacay dee doorasho madaxtooyo ma galayaan saddexda xisbi qaranba taana horta lagu baraarugsanaado marka guurtigiina waynu qabanaynaa guurtigiina waynu qabanaynaa madaxtooyadu way ku xigi doontaa sidaasay insha allahu tacaala isku ogaan doonaa haddaa lahaado soo saab waxaan leenahay guul iyo gobonimo hambalyo hambalyo dhanka kale afhayeenka xisbiga kulmiye waxa uu sheegay in guul Soomaaliland u soo hoyatay ahay doorashooyinkii isku sidkana ee wakiilada iyo deegaanka ee 2030-kii ay ka qabsoomay Soomaaliland waxaana uu tilmaamay in libinta doorashadaasi uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliland sidoo kale afhayeenka ayaa si weyn hawlihii ay qabteen ugu bogaadiyay gudoomiyasha golaha guurtida maxkamadda sare iyo komishanka doorashooyinka Soomaaliland de doorashooyinka loo qabsoomay ee maanta
وحوي الصومال الآن بهش عالم كوي كوا مانيسو إنه بحدة إني أي نسكو أماني تروح على أنا إنه دعري إن وقف كستابة لها واجبات جارة أو قبصري وهرين لما دحينا جمهورية الصومال الآن وحكومة ما تلات دول كان هيسك دومية نكاء حسب كقولمية مدحويني هي قرن كراء ودبرك أوريتي مركب أبوه الرئيس لبط ورشق وبحيو قارك أما العقدي كبح هيسي ميسارية قارك جمهورية الصومال لقى بحيي تانا رمهاتي ومدوين وما تصومال الآن تاريخ دوق شيء دنياشي أحزاب تقارك جمهورية الصومال الآن ويبنا سكرم له أو شريف له مركب لا تختم يسقوه بليه هواكي أو يجنا عروتي لما تك وضع حمارنا إذا ما تبيسو بحوايل بلس إلهي مقدري إن وهل هواينا أنا كسو فريسين سيدا خير بكتشرنا إلهي وهو ليسن قصدح ده حسبية وداني وعدية كل مية أيا دي استي سكوية جيهي بشا ديسمبر السنة تكلبكن لبيه لبعتن إيادا وكهر وقتيقا ليسن كو دحا ياي كهر إيسو وقتيقا دحايان دو رشادة قورتي دو كو أستيسن مي سنة تكلبكن يلبعتن إيادا رشادة مدحتو إيادا وإيادا نكو أستيسن نوفمبر لبكن لبيه لبعتن خضر السحاني ورقو ريال هرقيسا مايركا مغالة بربرا أيا كالي حرونتي أوروركا مجاهدين تأسو يال الدولة دوائكي بيسي شركة الدهب شيل جروب كمقالة بربرا عبد الشكور عندين يا كهالي دمينتي ساكا اي دولة دوميسي حرونتي سويال اي بربرا اي مجاهدين تا حرونتاسي ايا اهيد من مدوينكي دنبي ومران حوغن او كتاقنا ما يركا اوور فيدينا دا لحالي يا شاكي ان حرونتان لو بنين يو شركة الدهب شيل اسلامركاسينا سويال لو راري قوب كالي ما يركو ارماسي كهالي وحولي كي هالكن قوبل كن ساحيل حكومة يي ها ماير كي يا برا صاحب كي يا مامل كي ماريه دكدة يا دمان مامل كي قبل كان ساحل دقمي قبل باها وحاي وتجين نكرة ده حبشيل وحنا أوبن لقيني إني جوري جا بقول دولة ده هاي وكيف سدو مركي أسلاف قرتين وكيف سدو سفيش ربع مرين مدن مدحوني هوره دهر يا لكاهن اي اوغد بيين قران حلفيسك يا الله واي كو عسن يعني ان غريغا سبابا باهيه جيره اوغد لو اي دغمد يبسيتو يا مامو غوبل كوبا اي ايبيان انا دهر يا لكاهن و خو اوغلااداي ان ورقد كسو او سو اوغلااداي ان سبابها ظروفها كجيره غوبلكا اي لوغا باهدي دقاله إن غوري قال له يبي وقفه في شرابك سوا معه هذا. إنت أسمع كده ما أتي. وحلو دياري ذهب شيل قرال غوري قال لك يبي نيو أشروط له. مركا وقت جاس أيام دهر وقت جاس دهر يا لتشوقي. لحنا قرنكو. هي ما ملكي قبلكو. شيء في شراب اللوج يبي لو نوريش. هاي الشيء. gaan ku hantii guriga ayaa suurtagal waayay in ay maamulka gobolku ay ku wareejiyaan ee 2019kii markii isbeddel ku dhacay ee waxaan ku raadaa ee maamulkii hore ee dawladda hore daryeel tagtay wax yimi dawladda kulmiye ee axmed maxamed xamis ilaayo oo ee hoggaanka u hayay sidaa ugeed مرة بعد ده حدنا ما ملكي قبل كي يدق مدي قوة صعدة ليه هلاف وليه هلا سمية ومركا وحي العق لقاك هذا يلا عق خلاص ما لقاك هذا بقى حمس عيد ده بشيل وحي ما ملكي كرتينين أرتب مركا ورا سويا الميل لورسو ميل بالورسي والو قلبيي والو دياريي هاي الشيء حدنا مركا على وانا ويسوت كيلو بيدين أي سويا بنا يسوي حاجة ويسوي ركتو een waxna waqad raayo maalun gulee waxna dhamaadaan kooxda daliban ayaa la wareegtay kaan ku inta magaalada kabul ee caasimadda afghanistan waxa warkaasi noo faafaynaysa sagal filimbiin
wararka laga helay dalka afghanistan ayaa sheegay in degelyahanada daliban ay maanta gudaha u galeen caasimadda wadankaasi ee kabul sida uu xaqiijiyay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha waxana sidoo kale xusid mudan inay qabsadeen goor dhaweeyto daliban xabsiga ugu weyn magaalada kabul kaasi oo ay ku xidhnaayeen sarkaal badan oo ka tirsan daliban sarkaalkan oo la hadlayay wakaaladda wararka ee reuters ayaa sheegay in daliban caasimada kaga imanayaan afarta jahaba balse mu bixinin faahfaahin intaasi ka badan sidoo kale caasimada kabul ayaa laga maqlayay rasaas teltela waxana sidoo kale dul heehaaba iyo diyaaradaha loo yaqaano helikopterka ee ciidamadu ay isticmaalaan sidoo kale waxaa la arkayay shaqaalaha ay ka muuqato argagax fara badan iyo ka cararaya xafiisyada dowladda halka kumanaan rayidihina iyaguna ay nafahooda la baxsanayaan si ay u badbaadaan bayaan ka soo baxay daliban ayay ku sheegtay in aanay qorsheheedu ahayn in ay caasimada afghanistan ku qabsadaan si xooga waxaana lagu yidhi bayaankani wadaxaajoodiya ayaa socda si loo gaadho is-afgarad dhex mara dowladda iyo daliban si aanu faraha uga bixin ammaanku iyadoo aan waxyeelo loo geysan doonin nafaha iyo hantida iyo sharafta qof kasta oo ku nool magaalada kabul waa caasimada dalkaasi afghanistan qoraal kooban oo sidoo kale lagu baahiyey barta twitter-ka ee madaxtooyada dalka afghanistan ayaa waxaa lagu sheegay in weli gacanta ay ku hayso dowladdu caasimadaasi dalka maraykanka ayaa sidoo kale shaqaalaha safaaraddiisa waxa uu ku daadguraynayaa diyaarada gaara sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo maraykanka ah kaasi oo sheegay in diblomaasiyiinta safaaradda laga dhoofinayo gegada diyaaradaha ee degmada wasiir akbar khan isla markaana la xoojinaya ammaanka garoonka iyadoo ciidamo dheeraada uu maraykanku halkaasi geeyey xaaladda afghanistan ayaa waxa ay noqotay masiibo bini aadamnimo waddankuna waxa uu hoy u noqon doonaa kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada sidaasina waxay yidhi xogeyihii hore ee horumarinta caalamiga ee dalka ingiriiska oo ka hadlayay xaaladda ka soo cusboonaatay waddanka afghanistan waxaana uu sheegay in wax kastaaba ay faraha ka bixi doonaan isagoo intaasi ku daray in dhammaan baalbeebada loo xidhi doono goobaha caafimaadka waxaana uu intaasi sii raaciyey in dhammaanba dadku ay ka barakici doonaan oo ay ka bixi doonaan iyagoo qaxuntiya dalka afghanistan taasina ay tahay masiibo kaloo u baahan in si deg deg ah looga jawaabo daliban ayaa hore u qabsatay magaalada jalaalabaad iyadoo aan wax dagaala kala kulmin ciidamada dowladda arrintani ayaa culays weyn ku ah madaxweynaha dalka afghanistan ashraf gandhi oo haatan aad moodo inuu aad u laciifay marka la eego cududiisii milatariga maadaama oo lagala wareegay magaaladii keliya ahayd ee dowladdu gacanta ku haysay ee kabul toddobaadkii lasoo dhaafay ayay sirdoonka maraykanku waxa ay sheegeen in qiyaastii 3 bilood ay kabul ku qaadan doonto inay ku sii jirto gacanta dowladda hase yeeshee waxa aad moodaa in muddadaasi ay kasoo horumartay in si deg deg ah ay ula wareegaan kooxda daliban dadka falanqeeya siyaasadda dalka afghanistan ayaa qabsashada daliban ee caasimada kabul ku macneeyey tabardarri weyn oo soo wajahday ciidamada dalka afghanistan ee dowladda waxaana sidoo kale lagu boorinayaa oo baqiya ka soo baxaya wadamada gobolka iyo kuwa caalamkuba ay ugu baaqayaan kooxda daliban inaanay wax dhibaato ama rabshadaa ka abuurin gudaha caasimada dalkaasi dalka ifrikos ayaa laga duwan geliyey cudurkii ugu horeeyey ee ebola 25 sano kadib waxaa warkaasi mar kale inoo faahfaahinaysa sagal filimbiin dowladda dalka Ivory Coast ayaa diiwaan gelisay kiiskii ugu horreeyay ee fayraska halista ee loo yaqaan Ebola kadib 25 sanadood sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaasi wasiirka ayaa ka sheegay telefishinka qaranka in cudurkani la helay kadib markii saraakiisha caafimaadku ay tijaabo dhanka dhiigga ka qaadeen haweeney 18 jir oo kasoo laabatay dalka dariska la wadankaasi ee Guinea ururka caafimaadka adduunka ee loo yaqaano
WHO ayaa dhankiisa sheegay in cudurkani yahay kiiskii ugu horreeyay ee Ebola ee laga helay Afrika in ka badan 25 sannadood. Waxaana ugu dambeysay 1994kii xilligaasi oo cudurkani uu ka jiray maba laga helay waddankaasi. Dalka Guinea ayaa horaantii toddobaadkani sidoo kale xaqiijiyay kiiskii ugu horreeyay ee fayraskani. Fayraskani ayay sheegeen kooxaha caafimaadku in astaamaha lagu garto ay ka mid yihiin dhiigbax fara badan oo qofka ku dhaca iyo xumad aan xad lahayn. Sidoo kale dalka Guinea ayaa sannadkii 2014kii ilaa iyo sannadkii 2016kii waxaa ka dilaacay cudurkani Ebola kaasi oo galaaftay nolosha dad aad u tiro badan. Waxaana sidoo kale waddankaasi mar kale cudurkani uu dib uga bilaabmay isla sannadkani aynu ku jirno, iyadoo haatan waddankaasi uu la tacaalayo heshiiskii ay wada gaadheen Israa'iil iyo Falastiin ayaa qarka u saaran inuu burburo. waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya wariyaha Cabdiraxmaan Carab Daa'uud. heshiis sidaal oo qarsoodiya oo ay sanadkii hore wada galeen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo qayb ka ahaa soo celinta xiriirka labada dal ayaa hadda halis ugu jira inuu burburo. heshiiska ayaa ku saabsan dhuun shidaalka ka soo qaada Imaaraadka, isla markaana marsiinaysa xeebaha Eilat ee Israa'iil si ay u geyso suuqyada Yurub. hase yeeshee heshiiska oo markii hore loo arkayay inuu xoojin karo xiriirka diblomaasi ee Urdinka ee Israa'iil iyo Imaaraadka, talana u qaadi karo himilooyinka tamarta ee Israa'iil, ayaa hadda su'aal ay ka taagan tahay kadib markii dowladda cusub ee Israa'iil ay dib u eegis ku bilowday. go'aankan ayaa ka caraysay maalgashadayaasha Israa'iil, wuxuuna horseeday khilaaf dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qarxa maamulka Yuhuuda iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta. heshiiska waa ay wada galeen shirkadaha dhuumaha shidaalka ee loo yaqaan EAPC oo ay leeyihiin maamulka Israa'iil iyo shirkadda kale ee magaceeda loo yaqaan Midrand Land Bridge. waa ay wada aasaaseen Imaaraadka Carabta iyo maamulka Israa'iil ayaa waxaa ku hareereysan sira badan oo qarsoodi ah, waxaana shika laga qabaa qaabka loo aasaasay. saraakiil sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaarihii hore maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay ku jiraan wasiiradiisii hore tamarta kana arrimaha dibadda iyo ka deegaanka ayaa sheegay inaanay waxba kala socon heshiiska ka hor intii aan lagu shaacin bishii September ee sanadkii tagay. markaasi oo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil heshiiska diblomaasi ku galeen dalka cad ee waddanka Mareykanka. shirkadda EAPC oo ay leedihiin maamulka Israa'iil ayaa la aasaasay lixdamaadkii saa shidaalka Iran u keenta Israa'iil xilligaasi oo labada dal ay saaxiib ahaayeen. shaqooyinka shirkadan ayaa inta badan ah kuwa sir ah sababa amni dartooda. kooxaha u ololeeya ilaalinta deegaanka Israa'iil ayaa weydiistay maxkamadda sare ee Yuhuuda inay hakiso in dhuumo shidaal la mariyo xeebta Eilat, iyaga oo ku sababeeyay diiwaanka badbaado ee shirkadda EAPC iyo halista ku iman karta khayraadka badda Eilat. Israa'iil ayaa muddo lahayd khayraad dabiiciya hase yeeshee waxa ay taasi isbedeshay 2009kii markaasi uu ogaaday gaas badan oo dabiici ah oo ku jirta badda Mediterranean-ka gaar ahaan qaybta Israa'iil. heshiiska Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sii ballaarin lahaa qaybta tamarta ee Israa'iil iyadoo shidaalka Imaaraadka la mariyo xeebaha Eilat iyo Ashkelon ka hor inta aan la geynin suuqyada Yurub ay wax badan u tari lahayd maamulka Yuhuuda. sarkaal sare oo ka tirsan maamulka ra'iisul wasaare Naftali Bennett ee Israa'iil ayaa weydiistay maxkamadda sare Israa'iil waqti dheeraad oo ay ugu jawaabaan caqabadaha deegaan ee hareeyay heshiiska maamulka Israa'iil iyo sidoo kale waddanka isu taga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Carab Daa'uud. Dawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waxaan wariyidinka inay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale anigii akhyaartii kale warka igala qayb qaadatay waxaan idinka tegaynaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.